halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa RTN studio-ha dhexe magaalada Nairobi akhyaarta ay nala socotay. Waddanka boqortooyada Saudi Arabia ayaa ka mid ah dalalka ku yaala qaliishka kuwooda la sheego in si weyn dadku ay ugu dhiban yihiin xuquuqda aadanaha iyo sidoo kale xorriyadda hadalka. Haweenka ayaa muddo dheer ka cabanaya sinnaan la'aanta xuquuqda ragga iyo weliba dumarka ku nool waddankaasi. Laakiin xukuumadda Riyaad, gaar ahaan qasriga Yamama, ayaa markii ugu horreysay waxay haweeneydan jiro ugu magacaabeen waddanka Mareykanka xilli waddankaasi ay fadeexooyinkaasi dul hoganayaan. Wariyaha iyaga Xasan Cali Nadaara ayaa warbixintan inoogu diyaariyey magaalada Nairobi. Bayaan ay soo saartay boqortooyada Saudi Arabia ayaa lagu sheegay in boqortooyadu ay danjiro u magacowday markii ugu horreysay qof dumar ah, waxaana ay noqon doontaa safiirka boqortooyada ee dalka Mareykanka. Riima bintu Banaadir ayaa noqonaysa danjiraha Sacuudiga ee waddanka Mareykanka, waxaana muuqatay in Sacuudigu arrintaa ugu yaraan ugu gol leeyahay in uu ku qaboojiyo aradii ka dhalatay dilkii loo geystay saxafigii Sacuudiyaanka ahaa Jamaal Khashoggi. Amiiradan ayaa hilka kala wareegi doonta dhexla sugaha taajka boqortooyada Saudi Arabia walaalkii ka yar Amiir Khalid bin Salman oo loo magacaabay wasiir ku xigeenka Gaashaandhiga. Waxaa kale oo ay qaadaysaa dhabihii aabaheed Bandar bint Sultan oo ahaa danjirihii Saudi Arabia u fadhiyay waddanka Mareykanka intii u dhaxaysay sanadihii 1983 ilaa iyo 2005. Maadaama uu aabaheed hilka hayay, waxay caruurnimadeeda qayb ka mid ah ku noolayd waddanka Mareykanka, waxaana ay shahaadada koobaad ay ka qaadatay jaamacadda George Washington ee waddanka Mareykanka oo ay ku baratay daraasaadka madxafiyada. Tan iyo markii ay ku noqotay magaalada Riyaad sanadkii 2005, Amira Trim waxay ka shaqeynaysay xarumaha dowladda iyo shirkado gaar loo leeyahay oo ku yaala magaalada Riyaad. Ambassador Riima bintu Bandar bin Sultan bin Abdul Aziz Al Suad waxay ku dhalatay magaalada Riyaad sanadkii 1975, waxayna da'deedu u dhaxaysaa 43 ilaa iyo 44 jir. Hassan Cali Nadaara, Televisionka Caalamiga RTN, Nairobi.